بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. توبكو تاركا هذا عملكو أبرا نهجريتين مهي قد السنين يحسا سعوتي أكل قاد بيتي متا أما فوحات كتانكو ديري سليمان président des annexités Thaï, Inkihi, Rundane Thaï, Cheikh Nkaki, Akinkam, le Ténimihi, Kataga de Sinigasa. Namaha, Asaku, Afarafat, Angara Kharhimi, Numaha, le Targeni Naha, Djibouti, Afar Nakai, Somali, Nakai, Arab Nakai, Inki Hasaku, Inki Thaï, c'est Barul. Nani, wuhu ma baru Djibouti, mera hissam kaz baru habbay, mi'abbay Ismail Omar Gebe, nano saku inkihi, kai siyasa garaka, undareti faram hay ye, undareti gorisam, keni nah gorisa ye, undareti wam, usung gyanu fadita ye hi, wu baru habbaha, eh hukumataha inkihi kadagadaga hasam. أنا كل إنكيم هالحين يومو لما بارو يوم وعدي أو الحكومة مرياني غير مرياني إنكيه جيبوتي شعب تكاي سياسة مرة تكاي فنما بارو بسوا مرة فن بارو كهنلو برا يلعب بارو تامتنا فن إيانا إنك بارو بسانا بسي تمري وو كارحيمي دمي ساكو اللي توبيني نها تقولي ريشانلو Umenit ammatihi ambulance gitala harisen. Wosaku kullu wadi a yesen kiyan mari yaktuben mi hukumat ahabte ebebe ahabte iyan. Lakini wo umeniti wo umatama abbehen wadi inkinu yesen kiyamin. Wohu usunu tipika kiyan ikudiri yote li hiltan naka kini na hiddeni baru tia fanna arhuku baru ya isambeni midihtai wuh baru hapa kadu Ismail Magil edeawe baru hamini ka wakta usuku chef supreme desarmi akuku baru hamini baru say ka wakta tutia fulunumu jibuti shi'bi fulun kilenunayi ken aminiti garayya marata inkihi gabaga hsindumu kini wasi baru apa? Nampak kalau undang itu nak kiki, perak kena nai, tu nak tanya ni, kini kabu yang fadita, kalau kau dah hasil fadita. Hadal tu nukuma daerah ni yang bola lihat, nimba wah ini, untuk anak kedergi, rob badan badai, anak kedergi, orang ku anak kedergi. Umbu gang tersayu, belayui, belayui, belayui. Bel kesukaan belayi. Mereka balik ini orang belayi dah, hasbiyadi balik ini. Maksudnya belayi dia hasbiyadi. Meiruli. Oh bahaya di bawah bahaya belayui, belayui, belayui berhala. Wah musuhai. Isteri saya juga. Wah hormati, dakwa. Ya hormat. Dawud itu tambah dek. Ku erin. Dawud itu hekak gashay, hub behek gashay. Ukat dawak galai. Lakin yang itu hak dan dekah bahar. Mesti aku dunsi. Mungkin. Amudi, ini mesti aku dunsi. Wahai kalesai, entah orang diri kisah dalam dekalesai. Wahai, wahai kalesai bahang,
qorsii mu kala soo baxay. Markaa duqsigii iyo xayawaankii iyo wixii oo dhan ee oo caadiyanna gacanta la iska celiyo ayuu ninkii iska qaban kari waay. Sankay ka gasheen, meel dhegay ka galeen, afkay ka galeen, ninku tuftaa un buu hayay. Aabihii baa soo garan maray oo wuxuu ka yidhi war waa kaas dahay soodigii balaayada u yeedhi keeda ee aabba uu ka yidhi maanta waxaan joogaa meel aan duqsiga afkigan ka celin karin ee ii gurmo keeda dukuma gurmada uu ka yidhi balaayadaan u yeedhinaysay ha ku gurmatuu keeda. Qisadaas waxaan aan maxaan ku dhahaa aan aan soo qaadanaya waxaa la yidhi xayawaanada ha tilmaamidaa la yidhi iyo daayarta iyo maxaan ku dhahaa adhiga iyo waxaad ka helinaa la yidhi oo kama hadlano. Laakiinse waddankani hadday laxjeclo ka qaban xaggan waxa ka dhacaan ambatujur ha ka dhacaan waa inaan walaalihiin hadday wax xun gaadhaan waa inaan anu ka hadalno weeyaan. Maalin walba oo adcaddu soo baxdo waxaa laga hadlaa xumaanta dowladda iyo xisbigaa laga hadlaa maalin walba. Waxaan samaynay iyo waxaan samaynba waa lagu wada qorayaa, waa erbede baa la leeyahay, wax walba iyadaa ka dambaysa, wax walba xukuumadda ka dambaysa. Maalintii dhaweed waxaa dhacday tajawra saad u wada maqasheen inay dad malfateerina ay waddan kale ka soo galeen waxayna dhibaateeyeen shicibka reer Jibuuti bay dhibaateeyeen. Waa waxa ugu weyn weeyaan dalka mucaaradku iyo muxaafidkuba waxay isla leeyihiin waddankan isla leeyahay haddaan reer Jibuuti nahay. Dadkii oo aan lahaa Jibuuti waan jecelnahay kelmadna kamay odhan arrintaasi ilaa maanta. Mucaaradku mana odhan arrinta meesha ka dhacday waa arrin fool xun oo anaguna waan ka xunnahay marna ma odhan ilaa maanta. Faransiiskuna wuxuu dhahaa le silence vaut consentement, aamusaantu waa kalsooni ay ka dhigan tahay. Hadday ka aamuseen arrintaasi oo ragga xun hadday waxaa geysta hadday ka aamuseen waxay ka dhigan tahay inay iyaguna gacan kula jiraan. Laakiin madaxweynuhu Ismaaciil Maargelle ilaahay xafido ilaahay hadaayo wuxuu yidhi shicibkeygii iyo dalkeygii haddaad dhibaato loo geysto ka ugu horreeya oo ka jawaabaya arrintaasi waa aniga buuri. Xisbigu iyo xukuumaddu mid journalistiga iga yidhi war ilaa waxaad joogtiin ilaa independencekii ilaa maantaad joogtiin buuri waa maxay saas. Waxaan ka yidhi de haddaanna la jecel yahay maxaanu samayn karanaa? Haddaa xisbiga la jecel yahay, haddaa Ismaaciil Mar la jecel yahay, maxaan anagu odhan karanaa? Maanta dhalinyarta saa u qurux badan ee meel walba ka timiday waxayna u yimaadeen jacaylka u qabaan madaxweynaha Ismaaciil Maargelle. Isaguna waad aragteen suu dhalinyartu u jecel yahay, xagga tacliinta ha noqoto, xagga caafimaadka ha noqoto, xagga ciidanka marka la qaadanayo dhalinyar baa la qaataa, xagga shaqa abuurka wax walbaba dalku madaxweynuhu iyo xukuumaddiisaba waxay mar walba u shaqeeyaan waa dhalinyarta weeyaan. Odagu Suleimaan wuxuu yidhi annagu adeed waxaan nahay buuri dhac imiguna, laakiin waxaan isaga ka odhanayaa mahmaha Afrikaana ayaa idhahaa suubu dilaadiyay kood kilontis la nuvel. Annagu xisbiga FPP waa xisbiga quraata ee Jibuuti u dhiibtay maamulka dhalinta weeyaan. Annagu waana ku jirnay dadkii maxaan komitee executive-ka, maantana dhalinyar baa ku jirta. Annagu saan dad u bedelnay iyo annagana loo bedelay iyagana loo sii bedeli doonaa waxaa xisbiga quraata tahay oo aaminsan inay dhalinyartu wax qabsan karayso. Maanta markuu naga yidhi odagu inagu waxaa noqon karaysiin baritoole wasiirada xildhibaanada les acteurs du comité executive waa runtii
حزب كلنا كما دعوا وإربيبين قرأت وين وحي كدعوا مركزي بلاس كينا وان نيديار إنه قلنا ما أنتنا دادالك قرح بدنا قواتين إلهي هرتا هنيك جزايا الشيء كالقعالك يجعلك وقبتين ملاحوني هنا إلهي هنيك جرتو أنا قلنا مرور بأنو بهنتهين سعد دون تهنغطو وقت قدون هنغضب ديار بانين هاي دميرتا قرح بدنا أنا جاي فرحاد نوتا هاي إنان مي خدمانو أو مي شقانو أو سعد إنوغو ماذا رجال لهذين إلهي هني حفلو بريقا أمرسين أن إن شاء الله إلهي هنفضو دايو وحرجين سين إلهي وح خير قبا هني قد ديغو مال دارنا إن شاء الله نه إلهي هني قد سنة لهي هذه أدو مسجد Merci beaucoup.